July 2020 waxaan ay Umar guux qodobada wararka dunida aan idin kugu heyna caawa waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan ku gudoomiyay magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Bay oo maanta lagu dhaariyay bay dhabo hay'adaha gargaarka ee ka howlgalay Jubaland oo maanta la isugu yeeray magaalada Kismaayo madaxweyne lafta gareen oo ku wajahan caasimadda Koonfur Galbeed ee Barawe hay'adda ka socota Talyaaniga oo deeq abuur ah u qaybisay beeraleyda ku dhaqan degmada Afgooye ciidamada booliska Soomaaliland oo soo bandhigay qamri ay ka soo qabteen qaybo ka mid ah Hargeysa Ruushka iyo Itoobiya oo galay heshiis dhanka ciidamada militariga ah qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan kuna dhageysan doontaan oo ay ka mid yihiin wararka ciyaaraha gaar ahaana kuwii ugu dambeeyay ee falkii cunsurinimada ee lagula kacay saddex ciyaartoy oo madow ahaa marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaynu ku bilaabaynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan kulan looga hadlay amniga doorashooyinka dalka oo uu gudoomiyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble waxa ka qayb galay taliyaasha ciidamada dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan kuwa loo xilsaaray inay qayb weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedyada dalka maamulka gobolka banaadir waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay saraakiisha ciidamada amisom markii uu soo hadlay kadib waxa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay waxyaabaha ay kala hadleen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah cadaalad ah qof walba oo Soomaaliya uu raalli ka noqdo waxaa shir gudoominayay Prime Minister-ka dowladda federaalka Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha waxa kale iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Minister-ka dalka inay hogaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso waxaan rajaynayaa la iskuna raacay isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso waqtigeeda waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayuu kaasi ahaa markan haddii aynu eegno dhinaca iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa ku wajahan caasimadda Koonfur Galbeed ee Barawe halkaas oo la filayo in markaasi wafdi isagu hoggaaminayo ay gaaraan waxa ujeedka safar ee halkaasi uu u gaarayo lagu sheegay inay tahay qabanqaabada doorashooyinka lagu wadan ee ka dhacaan degmooyinka Barawe iyo sidoo kale Baydhabo oo ka mid ah labada meel ee Koonfur Galbeed loogu asteeyay inay ka dhacaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa faahfaahin ka siiyay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi madaxweynaha mar dhow uu sameeyay raay in shaqaalaysiin doono Barawe si lan dardar geli mise lan diyaari goobaha doorashooyinka Koonfur Galbeedna hadda ka mashquulsanta goobaha doorashooyinka iyo meel raay aqabyada lan baahnaa sidii la kheergeli lahayd taasi qayb ku qaadan doonta waana mar walba hormuud aan haada doonta inay meel raay doorashadaas qabsoonta si nabadgelyo ka qaran doonta markan ugu dambeyn ma ku mahadnaqay madaxweynaha doorashooyinka ka aadan in booqashadu isku kooy iyo mudnaanta saasi inuu soo haboqada ee Baydhabo insha Allah taala way mashaariicdan ku codsaday ani waxyaabihii fududeyn ayaan ku baahdaanay UN-ka iyo ku codsada doonta Koonfur Galbeed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo safarkaasi madaxweyne lafta gareen uu ku wajahan degmada Barawe ka warbixinayo kaasi ahaa Jubaland wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedkaasi ayaa isugu yeertay wasaaradaha ama hay'adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi gaar ahaan kuwa bixiya adeegyada samafalka waxaana kulanka inta uu socday diiradda lagu saaray sidii wadashaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedkaasi Jubaland oo in muddo ah ku mashquulsanaad sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay dhaliyaan fatahaadaha iyo abaaraha oo in badan oo ka mid ah ku soo laalaabtay deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubaland wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedkaasi ayaa warbaahinta la hadlay kana hadlay ujeedada loo qabtay oo weliba la isugu yeeray hay-adaha samafalka ah ee ka howlgalay Jubaland iyo waxyaabaha ka soo baxay waxaa inaan qabsoomay kulankeenii coordination meeting-ka ee labaad ee bilaha ahaa
عاديا ودحين جري وزارة الجرجاركا يوم عارين تمسيبو ينكا يدمان هي ذاك هو الجلدو الجلدة جبلان كلن كاس أو وجد كيسو أها إسحق ورئيسي يو كلا ورقة هذا شو سلوح جيو هذا شقين تا يدر درجين تا هولا شقة ويا له وزارة يو دمان هي ذا كهو الجلدو الجلدة جبلان gunaadad ki kulanka wuxuu ku soo dhamaaday is afgarad iyo guul anaga oo ka jawaabnay ama xalinay tabashooyinkii hore u soo jeediyeen dhamaan hay'adaha baydhabo waxa ka dhacay munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay kaasi oo qayb ka ah gudoomiyasha deegaanada dawlad goboleedyada dalka gar ahaan mid maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qayb galay iyo sidoo kale xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano waxaana uu faray gudoomiyaha cusub ee loo dhaariyay gobolka Bay in uu guto waajibaadkiisa siina aan baqaado howlihii hore uu uga tagay gudoomiyihii hore ee gobolka Bay waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Bay ay sugayaan waxqabadkiisa mas'uuliyad culus ayaa lagu diibay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ku fududeeyo sida xaqqa iyo cadaaladda ku jirta iyo dawladnimadan oo Ilaahay ku waafajiyo waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro ah oo xilal badan soo qabtay aqoonyahanna ah waajibkaasna markii aan tala badan suubinay qaban karo gudan karo inaad tahay marka annagana garab aan kugu nahay waa insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaad sidee tahay u gudatid isla wararka koonfur galbeed inta aynu ka bixinna hay'ad ka socota dhanka iyo talyaaniga ayaa deeq isugu jirta dabooyinka loogu talagalay xoolaha iyo abuur waxa ay siisay beeraleyda ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada hoose halkaas waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka ama wasaaradda aniraadda gargaarka ama beeraha ee dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo midda dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in talyaaniga uu qayb ka yahay hay'adaha ama dowladaha caawinaadda weyn siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan dadka danyarta ah ee beeraleyda ah islamarkaana ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya daadadku markay halkan ka dhaceen Afgooye ayaanu imiday waxaan ka codsaday inay deegaankaas caawiyaan maadaama ay militariga meelaha amarjasiida ka dhacan ay caawiyaan inay u gurmudaan koonfurta maadaama taariikh dheer ay ku leeyihiin runtii way aqbaleen waxay ku bilaabeen 100 qof raashinkooda ayaa qaaday waxay geeyeen carbiska ay geeyeen ama Soomaali ku wareejiyeen maamulka degmada ayaa lagu sii wareejiyey saasay ku bixiyeen markii dambena waxay dhaheen dadkii waxaan rabnaa inaan haddana aan dhanka abuurka iyo yambada lagu falo beeraha iyo fargeetada qashinka lagu xaaqo 100 qof haddana ka kooban aan bixineyna tiina waa fuliyey runtii maanta ay dhameeyeen madda xigta waxay ahayd inay daawo dadka ku taageerayaan dhinaca ay Soomaaliland haddii aynu eegnana ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Soomaaliland waxay ku soo qabteen qamri ay sheegeen in la soo galiyay deegaanada dowlad goboleedkaasi waxaana dhinaca kale taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland oo ka hadlay arrintaas uu sheegay in Soomaaliland duulaan lagu soo qaaday taasi oo ay qayb ka tahay in jabaano ay ku jiraan qaad lagu soo qariyay waxa uu ugu yeeray xashiishad iyo sidoo kale lacago loogu talagalay in la siiyo ciidamada booliska haddii ay markaas iyagu ka maarmi waayaan inay booliska u gacan geliyaan lacagahaas ama baqamrigaas la sheegay in la soo geliyay qaybo ka tirsan Soomaaliland taliyaha booliska ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uu yiri sidan in la inagu soo duulay oo la doonayo in damiirkeena la baabiyo tuulo kasta oo waddankeena ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeena ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishada iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo oo isku la dagaalama saacad walba uu qabtaa laakiin waxa sidiina loo baabiyo oo aanu meesha dad daciifa u noqono nasiib wanaag taktiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray boolisku waanu ogaa dadweynuna wuu naga caawin jiray waxa la yaab leh jawaanada idin hor yaala ee qaadku ku jiro maaha qaad baabuurtii qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii waanu ogaanay k
kana socon ma saalka lagu soo qariyo haday in wanaagsan ku jirto oo iyaga wuxuu daal la soo dhex gelinay ha iska qabtaa way sugiin ugu dambeyna saaxiibyal hadii aanu eegno wararka kale ee caalamka Ruushka iyo Ethiopia ayaa kala saxiixday heshiis dhanka militaryga kaasi oo waliba wasaaradda dhaqaalaha iyo difaaca ciidanka ee dawladda federaalka ah ee Ethiopia ay ku sheegtay in wax badan Ruushka ay ka caabin doonaan kadib markii Mareykanka uu isagu digniino kala duwan u diray dawladda federaalka ah ee Ethiopia isla markaana weerarka ku qaaday ismaamulka Tigray dhanka kalena hoggaamiyasha Tigray ayaa iyagu waxay sheegeen in magaalo hor leh oo lagu magacaabo Korem ay la wareegeen taasi oo koonfurta iyo sidoo kale galbeedkaba kaga beegan magaalada Maqale ee caasimadda u ah ismaamulka Tigray laba magaalo oo waaweyn oo waliba dhanka koonfur iyo galbeedka ka kala xiga gobolka waxaa ku sugan ciidamada amxaarada iyadoona mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee ismaamulka Tigray ay sheegeen inay sii wadeen howlgalada ka dhanka ah dawladda federaalka oo ilaa iyo hadda magaalooyin ka mid ah ismaamulkaasi ku sugan ugu dambeyna saaxiibyal hadii aanu ogaan lahaa iyo ingiriiska waxaa dhabaan soo baxay warar markaasi ku aadan cunsuriyeen loo geystay ama lagula kacay saddex ciyaaryahan oo xulka qaranka ee ingiriiska meel fiican ka soo gaarsiiyay ciyaarihii isreebreebka koobka adduunka euro 2020 saddexdaas ciyaaryahan ayaana kala ahaa marcus rashford iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo jordan sanjo iyo bukayo saka oo iyagu u kala ciyaara kooxo kala duwan oo ka ciyaara horyaalka Premier League isla markaana xulka qaranka ee Ingiriiska saddexdan ciyaaryahan ayaa dhawaan qasaariyay saddex rigoore oo iyagu markaasii loo dhigay kadib markii ciyaartii weyneed ee u dhaxeysay England iyo Talyaaniga Talyaaniga rigooreyaal uu ku adkaaday taasi ayaana loo sababayay in ciyaaryahanada cunsuriyada lagu la kacay ay qayb ka tahay dhamaanta agariyaasha xulka qaranka ee England ayaa iyagu fariimaha ama commentiyada ugu reebayay hadallo aan markaasii la jeclaysan iyadoo xiriirka Ingiriiska iyo midda UEFA ay si weyn iyagu u taageereen labadan ama saddexdan ciyaaryahan ee markaas la cunsuriyeeyay isla markaana ka raali geliyay falkaasi lagu la kacay gudaha intaas ay jaalaan ku halkiyo wararka dunida aniga guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay kaamirada saaxiibkii arki ee ka qaabeynayay qaybaha dambe qaybihii horena waa saaxiibkii Yuusuf intaynu ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno.